halkan waxaan ka soo hadlayaa waa fiican kirid waxaan ka soo hadlayaa waddanka ingiriiska maanta waa maalin rabadaan tii la leeyahay maalin baa ka hadhay welina lama kala cadayn dadweynaha muslimiinta oo dhan horta waan u ducaynayaa marka labaadna gaar ahaan gobolka awdal baan u ducaynayaa rag iyo dumarba inuu ilaahay dad wax garada oo meel dheer wax ka arkoon meel gaaban wax ka arki ka dhigo marka labaadna tii gabaya amaase buraan burle waxa loo yaqaano oo dareenkayga ku wajahan anan u bixiyey maxay ahayd arrin iyo awdal iyaan halka ka soo tirinayaa waxaanan inigu codsanayaa inaad si fiican uga sii daysiin meeshaas codka markuu ini soo gaaro waxaan idhi hablaha samaroonka waan saluuganahay dalkan kala daatay deyr baan u noqon lahay barbaartan ooyeysa baaqdaan u fidin lahay batroolkan daboolan daahaan ka furi lahay carfaan iyo makadoorna fadhigaan ka kicin lahay gayiga samaroonka guul baan ka dhalin lahay haliyeeyadii samaroonka hadal baan u tirinayaa hadduu samaroon guntada uu gayiga dhacsado gamba maqaateen oo gurigayga kuma noqdeen sidii good iyo abeeshan galgalan lahaa gayiga soomaaliya gayiga samaroonka guul baan ka dhalin lahaa oo daarihiisay lacdahaa baan ka dhigi lahaa lughaya iyo sala la fooqiyan ka simi lahaa oo magaaladii cabdilqaadir calaankan ka suudhi lahaa burihii libaxlay bilaadan ku xidhi lahaa odhoobayeela dhexdiin baan ka dhigan lahayn magaaladii boona ballaayaan ka qodi lahayn odaarihii qurjee dollar baan ku xidhi lahayn dhixdhii dhanaana dhammaankan ka guran lahayn dhixdhiyaa rabi uduugan ku tumi lahayn oo beerihii harawad babaygan ka guran lahayn magaaladii dharwana jadhaantan ku tuman lahayn ilaa hilingabki baan sii halgami lahayn bankaa kala jiidan iyo waxaan dhex tegi bullada oo beelihii subulahaan baa ku fidin lahaa magaaladii jigjiga jeexdaan ka furan lahayn ilaa herar iyo hawaas waan halgami lahayn gayiga samaroonka guul baan ka dhalin lahayn galbeed oo dhan gool baan ka dhalin lahayn salaamu calaykum ilaahay waxaan iniga alla baryayaa kuwii xaqa iyo dalka iyo caruurtooda iyo dadka qabagartay salaamu calaykum So